Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Gobolka Sanaag ha noolaado. Reer Gabo ha noolaato. Dhibura noolaada. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ka mahadnaqaynaa xisbi ahaan iyo wafdi ahaanba soo dhaweynta mugga iyo miisaan kale. Intii aanu gobolka Sanaag joognay, waanu saddex socday oo dhan meel walba, gaar ahaan magaalada Reer Gabo iyo maanta Beertan. saas ugu soo baxdaa nuura aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakumullaahu khayr. Qodobka labaad, doorashaynu garaynaa bisha 13-keeda. Waxyaalaha aynu doorashada u garayno waxaa koobka ah inaanu Soomaalilan midayno oo wixii caloolaan calooshooda isu furo, ina qalbigooda isu furo, oo dalku noqdo mid keliya oo midaysan oo wax wada qabsada. Aniga murashax ahaan, gaar ahaan waxaan miisaanka saarayaa gobollada Sool iyo Sanaag Bari oo muddo 28 sannadood ah aan weli qalbigooda iyo calooshooda aada ugu furay Soomaalilan barkood, qaarna weli ka walaacsan yihiin oo ay u qabaan dowladda dalxigaar dhisata oo looga horreeyey. Waxaanu doonaynaa inay ka mid noqdaan oo taladooda iyo cududooda iyo caqligooda ku soo kordhiyaan. Hawlaha dowladda siinaya ayaa bilowday. Shirar waaweyn baa laga galay, awr boogays baa ka mid ah, kii u dambeeyeyna kii Cali Khaliif kaga mid oo Soomaaliland buu ahaa ee ninkii u dambeeyeyna aanu ku soo xareynay, waayo Soomaaliland jiri mayso. Soomaaliland noqon mayso. Soomaaliland ay ka maqan yihiin ama ay ka cagajiyayaan Sool iyo Sanaag Bari ma socorayso. Sool iyo Sanaag Bari haddii aanay qalbiga u furin, haddaanay niyadda u qaadan, haddaanay ka howlgelin, haddaanay ku qancin dastuurka, haddaanay ku qancin waxa la qabanayo, Soomaaliland waxba ka maqan. Taasaanu aaminsannahay, haddaanu kulmiyanahay, taasaa dowladda Siinaaye ka howlgashay, taasaanu sii hirgelinaynaa haddii ilaahay idhaahdo. Gobollada Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay dadweynaha ku nool, horta sinaba dad haddii alla yidhaahdo yidhaahdaan waxbaana naga haysaa ama dowladdaa cid baanu uga maagaynaa, waar ma tihid marka si walba loo eego. Soomaali idinka ugu badan, Soomaali idinka ugu qab weyn taariikh ahaan dadkii tala qaban kaaba ahaydeen, intaaba loo baahantahay Soomaaliland oo waa idinku rabnaa. Waxaananu doonaynaa inaad halkiinii soo gashaan kaalintiinnii. Waxaliyo waxa ay ku xidhan tahay arrintaa lagu helayana kulmiya ahaan, intii horena waa qabanay, haddana waan qabanaynaa. Walaalayaal, haddaad reer Sanaag tihiin, waxaad tihiin magaalo weyn, taariikhi ah, dad badana ku dhaqmo. Anigu haddii aan murashax ahaan ku soo baxo doorashada, reer Sanaag dhex baanu ahdo. Aniga waxba faahfaahaan reer Sanaag wax alliya waxaa naga dhexeeya oo isku riixaynaa ma jiro, waayo dadka wadaga had iyo jeer waxbay kala sheegtaan, waxbay isku riixriixaan. Wardaanu reer Sanaag dhex baan horta idin ahay dhinaca tihiinba weliba amaama mikrofoon mikrofoonkaan ayo waxaan leeyahay, haddaan cid u burnaayo ammaan ciid ugalaanayo Sool iyo Sanaag Bari baan dhuga duglaanaya. Sool iyo Sanaag Bari ayaan ugalaanaya. Waana siday tahay dhaqanku, dhaqanku siduu yahay weey kow idinkaa ka ahaanaya wax laga dhegaysto. Erayaan waxaan ugu dheeraaday waxaa sideedin oo tagaasaa ay naga maqnaa waxaynu doonayna dhammaystirno ee hadda bilowhi waa arrintaa nabadgelyada inaanu soo xirina xadkeedii. Qodob baan ku darayaa, dad badan baa u haysa quladiya salamta ahayd ama dadka qaarkii inay necab yihiin Soomaali. Ragga Soomaaliland dibadda ku dhegan baa ka mid ahay. Taa micneedu ma aha inaan Soomaali diidanahay. Soomaalina baanu ku faanaynaa. Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, shalay baynu midownay, dad baynu isku xignaa. Dhibaatadoodu wayna dhimaysaa, dhibaatadoodu way dhimaynaa. Laakiin waxaynu leenahay haddii wixii aanu wadamisiya dowladdii xakii naga dutay, haddii ay hirgeli weyday, haddaynu isqaban weynay, hadday ilaa maanta 30 sannadood ay dhibaatada ku jirtaa, walaalayaal, waxaynu Soomaali ku dhisaynaa oo wax ku qabsan karaynaa iyadoo labadii Soomaaliyeed ee midoobay mid walba gaarkeeda loo soo dhiso. Warbar haddeega 28 sannadood waxaan lahay war Soomaali midnadu way dutay, Soomaali midba gaarkeeda loo soo dhigo, markaasay wax istarayaan, markaasay qabsoomayaan. Walaalayaal, waa ogtihiin maanta koonfur waxa ka socda. Walaalayaal, waynu u ducaynaynaa. Dhibaatada lama jecli, wixii ku dhacay waa ka xunahay. Waynu ka tacsaynaa 450 baa shalay ku dhintay xabar. Waa dadkeenna waa ka dabqanaynaa.
لكن سالنا إنه هاي وحبي صوتنا كرئيس بقاضي واحد وحطنا كرئيس سومال لا دور نقطة دور الحر وعارف قوسي هاي ويجينا وقوم بتوعي الكمسة صارتا إلى يلا وتصل أو يلا وتصل إرجع سانو تاجنا مرك الله إيجا سومالي يا سومالي سكية سوا أساس سومال لا تبه مركي استعمار كاليريا أي مركي سومالي حر دون أي تذكي وقوم تلي نفط وظهوري كل إنتي وحي أهاي سومالي لا دور دنبر إلا قلبين ما أنت سومالي أكسيباني سوالوني بعين لكن ظروفها يبيد وحي نقطة حيارك عالم كان ما تيري كرهو ومن ورمة القارة نقطة شبوت واد القارة وصومالي ثوبية واد القارة وصومالي كيني واد القارة لبدأ نسعى عنا كاربا كل عدو ونقد نتي مركا إني نتيني قارو نسنو إياك أنا أقول منا إنه هو سومالي يستعال ورمركا هوسع لقى حريقه وددك عرانيا وقادرها يحقبا وحرع الرايا وارتاسي مجرتو تلقود باليقيا خلب كان وار حريقيا خلب كسطحات خلب كسطحات حكومة سيراية هقامينيا ساقال ياسي ديتر مشروع اياي كردستي دوبل كسراق يبرد وساقال ياسي ديتر مشروع قريه هو قول لها ساقوها يا مدر بالك الرئيسي وحقيقتي ودد عرقامة وقوي مسبتالك عرقاوة كوحيقة واحا كوحيقة تطوية تطوات الاسكول با كوحيقة بارتو هورا اسكولة دو اهل كان اتوان سنة كوهر مركي اي كومية يمين بقولية تورميرا ازاي ما انتوا الله بقول لدو تطوية تطوات الاسكول او نحا هوسة يسي قدر لما لغا نسي واحا لغا قرى اللحري با لغا قد اللحري انتا اين لغا بركادان او لغا قرى ما انتنا واحا لفرية عسبال كو ويراي عرقاوة قرشها صار وحينا يوم نص على وانو قرينا وحي قلت وانو واسحينا قرش يال عصبنا ووحينا دل كورن يسانا كل مية وحي الدوني يا عدكين كدوني وحقامتك يا قرشها صوص على يا ويا أرقا كم دوني من الأول يا قبيل بارا يا رجل ما تاليسيو يا رجل كي يقعد دوني يا مرة بنو خير ما هو قام كن الدوني قرن ما هو قام كتتا سومال لا دوي سودا قلوبا ويسعون كلا كل مية تاسو يمسليا سومالي لاندو دانا وحي سليهي ماري سوكا حزبي وكرمية وحا آساسواتو دموها سومالي لاندو إسودا وحزبي كاليا اي مركي اللي آساسيي باري إلا قلبين آساسيي شي سوكا كورنائي الأقوياه كي يسياسي تي سومالي لاند او كاو كي يهي فقال محمد عمد او لما كي يهي سيلاني او صدح كي عبد الرحمن وعلي سومالي لا نبغى الكورة يا شيخ ونبغى سيدي بارو سومالي لا تونية ما ها قبيل ما ها ما ها ستحرر وسومالي لا ضن يا سومالي لا ضن كسوبيرة يا تاسع وهاي نار كوكا مستقبل كيا وسوما حزب الكلمية وجمعتش يلقى كرسي كوكار أو كتب ولا لا أنا مرشح بين الكرسي حلو وهذا اللي يراه ما قال يراه ما هي كاو مصعوب وحروس على قديدي سومالي لان ورنتا وسو جوغي هلكي اي هكسي سينا يغادو سومالي كلا و خترتو عالم كلا و خترتو قول كلا و خترتايان دوريا ما دوريا ميل يروس كوغان ما حزب امانه كرسي كو غار ماها وحن دورنا ان نقض حزبيه ال ان سي او كلي حزبيه عالمكا اي 200 سنه جيره اي لا اسكا دخلو اي قرنكا و اورسار دورينا وحن كسو غبغبينيا خيس سناغو waxaan u baahday ka codsanaa codkiina 17ka anaga oo qorshaha ku socda oo waxaan qabanay wax ku dooreyna oo qorshaha ayaga wax ku dooreyna oo aragtida aan sheegay wax ku dooreyna aad iyo aad baa maatantii barakallahu fiikum wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh